anigo maanta jooga magaalada lukaya la yidhaahdo ka hadlaya amase ku hadlaya afka qabiilka la yidhaah ciise, kana hadlaya danta ay uu leeyahay ciisuhu. Waxaa dhacday ilaa 25 sannadood muddo lagu qadarayo degmada ay aan degno ee aan ku naalo in 6 goobood oo aan degannahay la yidhi waa maxbuuso, way xidhan tahay. Sababta ay u xidhan tahayna weli ma garan annagu. Adduunyadu way ogtahay in ay xidhan tahay 6 goobood oo aanan laga footayn karin, waxba laga dooran karin, siyaasi ka soo bixi karin, ilaa haydhtuula ugu yaro uuna ka soo bixi karin. Taas waxa ugu wacan dowladda ka dhisan Soomaaliland ee cid kale uguma wacan. Sidaa daraaddeed waxaa weliba laleeyahay foodadka dhacaya footeeya oo meelaha kale ka soo footeeya. War iska fadhiya macaddad iyo dunyaba waxaad leedihiin cidinama leh. Waxaa laleeyahay dhulkaagii xidhan yahay haddana soo footeeya doorashooyinka codadka ku rid baa laleeyahay. Waxa weeye haddii aan nahay qabiilka dhulkaa dega ee Ilaahay dhigay annagu cidna liddi kuma nihin. Xusbiyada iminka jiree tartamayaana ku macaaridana ma raacayno, ku maxaafidana ma raacayno, halka ay dani noogu jirtaan sahaminayna aan degaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa arrintaa oo kale meeshuu doonaba ha joogay qabiilka ciisaha la yidhaah ilaa gadhmaru ka jooga. Waxaan ogeysiinaynaa inay dhibaatadaasi nahayso ka dibadda jooga ee qurbaha jooga. Waxaan ogeysiinaynaa inay dhibaatadaasi nahayso oon gaar ummadda ka nahay. Waxaan ogeysiinaynaa ugaaska ugaas sole ee maxay Mustafa in ay dhibaatadaasi nahayso ayaan ogeysiinaynaa. Waxaa la yidhaah Cumar Cabdi, waxaan joogaa degmada Lukhaya. Waxaan ka mid ahay dadka ku abuuran dhulka ay Ilaahay ku abuuray ee weligii degana. Maanta waxaa halkaa aan uga hadlaynay waxa weeye wax dhacay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sinaantaada ninka diida sarrayntiisa la diidaa. Annaku waxaan leenahay reerka Sacad Muuse la yidhaah, horta Isaaq qol waxaan la hadlayaa qolka dowladda Isaaq sheeg, waa dowladda Isaaq meesha wax ka dhisay. Habas ahaato way sii kala duwan tahay. Reerka Sacad Muuse la yidhaah dhib iyo dheefba waan la wadaagi jirnay, waan ku xoolo beelay, oon ku goblannay, oon ku dagaal galay, oon walaalaha iyo ku kala dhimannay, oo abtiyaasha iyo ku kala dhimannay. Maanta kii sidaa ahaa wuxuu noqday anigu kuma ogoli wax jireena ma tihid, abaalmarinti waxay noqotay cabna kabna ma tihid, cagna ma tihid. Waxaan leeahay waryaada nimanka Sacad Muuse ee Jabuuti jooga, ina Xaaji Siciid ku jiro, ee Oomar ku jiro, Maxamed Siciid ee tijaarta ah, waxa dhibta wada waa iyaga weeyaan. Halkan waxa ka wadaan waa iyaga, waxa ka macaashay meel ciise joogana waa iyaga. Waxaan leenahay sima cadde waa qabiil waa qolo ma aha dowladda Soomaaliland, laakiin rag baa ka dambeeya. Ha naga raraar imaka, ha naga guuro qabiilka Sacad Muuse ilaa iyo intii adduunyada soo dhaqraydba wax istiin iyo wax istiina midna ma jirin. Jacaylihii aan isku hayna waa ka dagaalka wada qaadnay, ee iyagana ciise barnay, iyaguna Isaaq ayna bareen. Waxaan leenahay dalka la xulay waxaa la doonayaa dadka Itoobiya ku nool ee magaca Sacad Muuse sheeganaya in la keenayo la dejinayo. Waxa weeye inagoon ismarayn ya, waxaa dhici doonta inagoo ismari waayeen, waxaa dhici doonta aniga casharkii aan ku dhigi jiray soo celin doona ma garan ya. Maata Sacad Muuse waxaan leeyahay haddaad daraytay abaalkaagaan ku marin, abaalkaygu waad biisay oo maanta soo raaciyey ciisaanu sheegayaa ciise. Dhulku waa baar iyo bari, baarki ciise wadaa daaqay, baridiina aanaa fadhiya, baridiiaan fadhiya haddaad ka dheregtay waa soo sheegi. Ugaaskaanu sheegayaa, madaxweynahaanu sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geelaanu sheegayaa, waxaa waaye reerkaasi labada garab in la hayo weeyaan, dhanna uma bixi karo, goobtu yaallay ka guuraa laleeya. Haddaad guuri weydo adaa yaqaan baa laleeya, ciidan beeleed baa la dhex furay, jabhad baa la dhex furay. Waxa la ninkii dhaqaa jaba jabhad wax ka qabato. Anu jahaabi meeya shicib baan hayde, nabad baanu hadda anugu nabaddiini way cutami weyde. Waxa weeye waxay ku dambaysaa hal sugo reerka ciise la yidhaah wey kow waxa dib la yidhaahdo iyay meeshaa ciisuhu iyay sheeganaysaa
oo iyay ka sheeganaysaa dawladda Soomaaliland ko maxaa ka mid ah goobaha lix goobood oo deegaanka reer Kaciise uu yaalla ah iyaga yirbu waa la xiray qof ka bini aadanka baa la xiraa qolka uu dambaabo yaa la xiraa carada ilaahay leeyahay miyaal may dambaabtaa may dambaabtaa carab may dambaabtaa ma dambaabtaa carab dadka iyaga dul joogaana maanaan dambaabin waa damac damac weeye mooyaanse wax laga heli doono waxaan leeyahay haya jeer xukuumadda waa tagnaa dhibaato wixii jirana waan u sheegnaa waxaan doonayna waa sheegannaa meel unbaa naloo sheegaayo waxaan waxaaba ka qabanayna unbaa leyn waxna lagama qabto waxaan leeyahay cadaadinta iyo dagaalka goostoosta ahee nagu socday inagu qabiil qabiil ah ciidamadanala dulliga eena dulyaaya ee cabdigeedi dulyaaya dulligay mazluum baan ku ka nahay haddaana naga qaadinaya dhibteeda yeelahay dhibteeda yeelahay soomaalidu waxay tahay wixii umusha u roon unbaa ilmahana u roon horta dowladda soomaaliya wixii iyada u roon unbaa shicibkana u roon dadkeegana iyada unbaa kala qoraqoraysatay kala qabiilaysatay dadka anuuna mawaadi lahaynuna dalkanan waan sheegnay kuwan aan sheegayno iyadaa ku tiirsanoo xubinta iyo cududaba u sheegtay ilaahay baana xubin iyo awood male nin kastaabana markuu xubin iyo awood sheegta nina ma qaylo la'ah nina ma qaylo la'ah iyadu taasi waata dowladda soomaaliland waxaoo dadka yidhi qolonimo isku gumaysta qabiil qabiil isku gumaysta qabiilkan caynkaasiina dalka waxba kuma leh dadkana waxba kuma leh nin kastoo awood lowba intii aad ku fadhihi karayso ku fadhiiso sidii unbaana noogu fadhiyaa dee waa urhel loo tuiya unbaan nahay wax nololahoo kaloo haysanaa ma jirto walaalaha jubuuti jooga iyo kuwa badda cas iyo kuwa berigaba aadamigao dhan bay kastoon ka doonayno haddana naxdini waa ninkeed baa layidhi ee jiilku ku sii yaallo ee dhabaalka ee jabuuti jooga waxaan ka doonaynaa wixii aan kulahayn ee walaalnimo dalka iyaga unbaan uhaynaa annagu ma lahayno keli gaanu maan ahayn laakiin waddanka wixii sheeganayo haddee aan ku ahayna waddankii waa lanaga raray awood baa lanoo sheegtay tii ilaahay iyo inaga unbaan isi weynaa assalaamu calaykum soomaali laynay haa haddii dagaalkaasi kuu dhan yahay wad haddaad dul ku gaadayso wad haddaanad ku gaadhayn adaa ka tashan adigaa ka tashan waxa weey oon gaarsiinayaa magaca ciise waad ogtaa ciisow dibad haddaad doogta waad ogtaa dox haddaad doogtana waad ogtaa jabuuti haddaad doogtana waad ogtaa waa kaa dhashay waa kaa qayla waaye waa kaa tal waaye waa kaa qayla waaye waa kaa tal waaye waxa weey waxaan gaarsiinayaa ugaas mustafi oo maanta boqolkii ciise ah waan gaarsiinayaa jawladda jabuuti iyo madaxweynaha waan gaarsiinayaa furmajoogta waan gaarsiinayaa kama dambayn weey waxa weey intaasaa gabakuaa magaca ciisaa ka dhashay maxaa idlay baday maxaa idlay baday kelidaynaa hadlo maxay baday kelidaynaa dagaloo maxay baday waxa weey ciisow gurbadkaagiyo degdega waa kaa rabaa soomaaliley soomaali laylayna haddii taasi kuu roon tahay haa halinkaa aad ugu duxidha hadduu kuu roon yahay dilkaa aad ugu darta hadduu kuu roon yahay haa hadduu kuu roon yuu kuu dan yahay la mayso oo wad la mayso oo wad shalay baa kaa imiday shalay baa kaa imiday aqoashii reerkaana adduun aqoashii reerkaana odayaashii baa olabaad meel moosa soo qaaday maxaad ka soo qaatay maxaad ka daba keentay maxaad isku ogayn maxaad imikaraa sugaysaan inaad doorasho kuu gurto haateed inaad ku gurto doorasho waxaan ciise u sheegaynaa ciisaha wixii daraynaya oo dhan ayaan u sheegaynaa ugaaskaan u sheegaynaa ugaas mustafe ayaan u sheegaynaa waxaan leenahay ciise siduu u dhan yahay halkaa waxaa iska weydiiyey kolkii soo guuro ubuu yidhahdaa dalka adigaale dee waxaas ma dhacaysa dee waa dhulkaanu haynay weeyaan ee ilaa anagunaan ku dhalannay ma garatay
waxa weey waxa leeyahay ciiso hadaa aad fadhiday fadhiga kaka oo dhulka daraynaysa fadhiga ka saraka halkaa ha la wada daymoodo sideedana ha loo arko waa arkaysiin waa dowlad ismagcawday oo qabiil ku salaysan weeyaan qabiil bay ku salaysan waa waxa weey walaalahay gabadha casna iyaguna xil gaar haysa saaraan dhambaalka ha dhambaal haysa saaraan xil culus waxa weey ha na ogaadaan ha nala socdaan sidii ay noola socon karayaan baa noola socdaan ciisena baa qaabaan u diraynaa innagana baa qaabaan inii soo diraynaa waxaan leenahay arrinkaa waxaa laga qabto ha la ogaado hawshana halkaa baan ka wadaynaa haddaan nahay guddidaa guud haddaan nahay eeshirka halkaa ka dhacay degmada lukhayaad ka dhacay haddii aan nahay haa laga soo saaray waa lana soo xulay ciyaar maaha waa lana soo xulay oo guddi rag aqool hoo duqaya baana soo xulay sidaa baan idiin sheegaynaa yaa fadhi haddaad fadhideen fadhiga ka saraka walaalahayaa ha ka kacaa fadhi waan idiin sheegaynaa aad baan idinka dhaadhicinaynaa waxaad yeeshiin guddiga dhiishaa la iskaga dhigo sidii aan halkaa waxaa nagu haysta wax looga qaban lahaa ni wali